wasiirka hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland Maxamed Saleeman Weyne oo wareysi gaar ah siinayay telefishanka Star ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaabka uu arko heshiiskii maalintii shalay ahayd ay qaninka ku wada duugeen madaxda asxaabta qaranka Soomaaliland kadib muran badan oo ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliland waxana ka mid ahaa hadalladiisi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim mahad ilaah baale guulna Soomaaliland baale galadna hoggaanka qaranka kale geeri iyo hoog nacad oo Soomaaliland baale aan waxa aan jecelahay markii hore in aan bogaadiyo hoggaanka qaranka xisbiyada qaranka saddexda xisbi iyo gudoomiyasha saddexda gudoomiye inaan bogaadiyo oo aan ku bogaadiyo heshiiskii ay shalay ta gaareen kaas oo awl bal filay in uu go'aanka magaraysa lagu heshiiyo oo imanayo Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland waxa ay lahaayeen hab dhaqankaas oo ah in la wada hadlo waqti waxa doonaha jiitamo sidoo doonaha arintu ha waadkaato in arinta laga wada fariisto laga wada hadlo la rogrogo go'aan laga gaaro la isu tanaasulo go'aan isku mid ah la wada qaato hab dhaqan ay Soomaaliland leedahay iyo aha soo jireen aha aan arintaas shalayto aan waa arin lagu farxay waxa aan hubaa dalka iyo dibadiisaba waxa laala wixii dalkan u dhashay ee ka naxaya ee diir ugu yaala in ay ku farxeen arintaas shalayto la isku gaaray arin Ilaahay lagu mahadiyana weeye waanan bogaadinayaa madaxweynaha iyo gudoomiyasha labada xisbi ee mucaaradka waan bogaadinayaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxa geesta kale Maxamed Saleeban Weyne waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay maalintii shalay qaninka ku duugeen madaxda asxaabta qaranka Soomaaliland u fududeyn karo isla markaasina uu door weyn ka qaadan karo colaadii ka taagnayd guud ahaan gobolka Sanaag isla markaasina uu soo afjari doono colaadaasi muddo badan ka taagnayd gobolkaasi waxana ka mid ahaa hadalladiisi aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxa aan filayaa oo kale arintaas shalay meesha ka dhacday heshiiskaasi in ay wax weyn ka tarayso nabadgelyada gobolka Sanaag in wax weyn ka tarayso ayaan filayaa oo waxaan ku kalsoonahay in ay arintaasi ay dhawaaqaas magaranaysa xisbiyadu ku dhawaaqeen iyo heshiiska la heshiiyay in ay ka dambeynayaan heshiis kale oo qolqoladii ka taagnaa gobolka Sanaag ee ku saabsan ayaan filayaa aad iyo aad u rajeynayaa ay qadariyaan duruufta aynu maanta ku jirno ehelinimada ay qadariyaan adoo koonayaasha loo tagan ay qadariyaan dhibaatada siina mid aynu u baahanahay inaanay ahayn waxa aan farayaa waxa la igu baaqayaa in ay dhawaaqaan nabadgelyada ee ka soo baxay xisbiyada iyo qaranka ka soo baxay in uu dhawaaqa ay maqlaan oo ay sidaasi leeg ugu reysu tanaasalaan oo isqaataan Maxamed Cumar Daare Star TV Hargeysa.